kaqaybgalka. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa maalin taariikh ah, waa maalin rajo u abuureysa ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaan, waa maalin rajo u abuureysa qaxootiga Soomaaliyeed oo ku daasan daafaca caalamka oo jecel waddankooda inay ku soo noqdaan, waa maalin lagu faana. Waxaana runtii aad iyo aad aniga shakhsi ahaan aan dareemayaa dareen farxad ziyaada ah, maxaa yeelay muddo badan ayaan baadi goob ku jirnay qaranimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliya inay soo laabato. Maanta oo caasimada Soomaaliya lagu dabaaldegaya madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol ay aaminsan yihiin, caalamka uu taageersan yahay, waxaan isleeyahay waa farxad weyn, waa maalin lasoo dhaweeyo mudan, waa maalin la xusa mudan taariikhda Soomaalidu. Runtii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaanba inaan ka codsanno inay dowladdan garab istaagaan. Dowladda waxaa iska leh shacabka, shacabkana way aaminsan yihiin dowladdan. Waxaa dowladdan runtii xoojin kara, waxaa qasbi kara inay shaqeyso. Shacabka Soomaaliyeed ay u curatay aad iyo aad, shacabka Soomaaliyeed runtii aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad gooni ah usoo jeediyo madaxweynaha la doortay oo u dhabar adeega runtii kambeyn xoog leh iyo dardar gelin siyaasadeed, iyo madaxweynihii xilka hadda ka degay Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii si sharaf leh, karaamo leh, Soomaalinimo ku jirta, taariikhdan ay iloobi doonin, ku wareejiyey ilaa haddana la garab taageen ma aragtaay dadaal dowladnimada inay shaqeyso. Waxaana rajaynayaa khibradiisa asaga inta la shaqeysa inay dowladdan ka faa'iidaysan doonto. Mas'uule, iyadoo xafladda ay jirto ayaa haddana Soomaaliya maanta waxaa ka jirta xaalad bini'aadnimo oo dhammaan waddamada Geeska Afrika intooda badan saameysay, bal arrintaas iyo sida xafiiskaaga maanta waxa uu mutaqaanaa ka dareemayo xaaladda bini'aadnimo? Olole guud ayaan ugu jirnaa baaqi madaxweynaha, waan maqlaynay qabaaraha waxay ka jiraan Geeska Afrika, qaas ahaan Soomaaliya aaday u saameysay. Waxaan rajaynaynaa xafladdan markay dhammaato inay tallaabo dhab ah la aadi doono iyadoo lala kaashanayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana weydiinaysanayna runtii shacabka Soomaaliyeed waa lalahood abaarada baahiyey iyaga naftooda inay u gurmadaan oo ay noqoto gurmad qaran, ayna noqonin mid dowlad ah mase mid beesha caalamka wax laga sugaya, laakiin gurmad Soomaaliyeed ay noqoto beesha caalamka. Inta aan runtii annagana warka gaarsiin karana waa gaarsiin iyagana aad looga warhayo. Marka waan ka xunnahay arrimahaas abaaraha Soomaali badan ay saameysay. Waxaana rajaynaynaa runtii inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qiyaastii hadda ka waran heerka ay gaarsiintay xaaladda bini'aadnimada Soomaaliya ka jirta? Aad iyo aad ay khatar u tahay xaaladda, xaalad fiican ma aha, waa la ogsoon yahay, wayna muuqataa runtii raababkii oo daahay, xoolihii oo dhammaanaya. Hadda insha allahu tacala waxaan rajeynayaa in arrintan ay shacabka ka badbaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo shacabkana. Runtii waxaan ka rajeynaya inay garab istaagi doonaan shacabka tabaateysan oo Soomaalida ah. Maxamed Cabdi Afey, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.